مسؤولين تمحتك عافمات كبرو عايا مانتا ينكبادن أفري يتبنتو لو هوسما دا قبل كتغلير وحيوك لدرين وملسوين ترابادن كواسو أديق عافمات يدوو بلا شبه كفلين دونا ديقانا داسي وملسوين كان أديق عافمات بحين دونا يسدو كلا محتك عافماتكو وحا وملسوين كاسو كو قلبي دمان بدووين كي لوغو تلقلي أديقاسي سيدد كرير قراغا لو قارسي أديق عافمات ودما استران حرون تمحتك عافمات كبرو عايد قوبتي لغو كلام ببحين أي وملسوين كاسي ka aha isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo waliba maamulaha maxadkaasi maamulaha maxadka caafimaadka Burco Marwo Faadumo Cismaan ayaa sharaxaad ka bixisay adeegaas ay bixin doonaan ardaydaasi oo mulsooyinka ahi waxana kamid ah hadaladeedii sidatan waxaan maanta halkan ku aanba bixinaynaa hablo oo mulsooyina oo qalin jabintoodii ay u dhawdahay inay u soo shaqeeyaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer iyagoo aan u diyaarinay agabkii ay ku soo shaqayn lahaayeen 14 tuulo oo aan lahayn goob caafimaad inay si tabaruc ah uga soo shaqeeyaan muddo 2 wiiga agabkoodii waxay ku shaqeynayeen la siiyay marka maasha Allah way soo shaqeynayaan si ay u soo bartaan bulshadooda una soo gargaaraan maadaama ay duruufo iska adag yihiin waxaanu ku qalabaynay ama ay qaadanayaan waxyaabaha aasaasiga ah ee degoyinka aasaasiga iyo talooyin iyo ya la soo noolashaha ama ka soo warhaynta bulshadooda inay soo bartaan marka insha Allah biidmillaahi kariim college-kaygu awl baa wuxuu jiray Burco College of Health Science laakiin sanadahan dambe sanadkan iyo sanadkii hore maan tagin sanadka laakiin waan tagayna insha Allah biidmillaahi kariim dhamaan hablahan waa umrisooyin 14 magaalo tuulo ayay tagayaan dadka la noolaanayaan faamiliyada ka mid noqonayaan marka biidmillaahi kariim wadawana soo baranayaan bulshadoodana way soo shaqeynayaan marka dardaarankoodii iyo macnaheedu amaanadi ay sideenba waa loo dhiibay caasha abdirahmaan oo ku hadlaysay afkaardayda bixin doonta adeegaas caafimaad ayaa iyaduna ballan qaaday deegaanadaasi ay ka bixin doonaan adeega caafimaad oo dhameystiran marka horta magacaygu waa abdirahmaan aadan waxaan kamid ahay ardayda mulsoonka maabla mulsoonka ay maanta laga diraayo Burco Nursing School sidii nuudobnahay ba dadkeena baadiyaha deganay waxay ku jiraan imka xaaladaad oo adag abaaro daba dheeraaday ba in badan la soo wajahay caafimaadkuna wuxuu kamid yahay waxyaabaha aynu raahno basic human needs ka ma waxa loo baahan yahay qofka bini'aadamka inuu helo uu la kulmo marka ka isku neersin ahaan waxaan garwaaqsanay in halkaas hawl nooga banaantahay ama jirto shaqo loo baahan in ku soo qabanno inaga iyo dhamaan bicida ay khuseyso iyo baahda caafimaadka waxaan jecelay marka koowaad inaan u mahad celiyo maamulka iskuulka maadka caafimaadka Burco iyo dhamaan macallimiinta kala duwan iyo cid kasto garab nagu siisay ama ka qayb qaadatay inaan maanta hawshan maanta noo fusho insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu soo daboolidayno qayb ka mid ah baahiyaha haysta dadkaas isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Maxamed Axmed Abu Walid ayaa dhankiisa halkaasi talooyin iyo dardaaran baa uga soo jeediyay ardaydaasi adeega caafimaad ka bixin doona in ka badan 14 tuulo hoos imaada gobolka Togdheer dhalinyartan quruxda badan ee u diyaar garowaysa inay u soo shaqeeyaan bulshadoodii ay wax u barteen iyagoo qalin jabinaya dhawaan una soo adeegaya markaas maadaama ay abaaro jiraan xaalada abaareed jiraan inay u soo adeegaan 14 tuulo oo markaas meelaha aanu xulay ka mid yihiin meelaha marka aan lahayn adeegyo caafimaad kuwaas oo markaas aan doonayno maadaama ay abaaro iyo jiraan xanuun iyo xaska jiraan inay u soo adeegaan waxaan kula dardaarmayaa dhalinyartan inay u soo adeegaan dadkooda si daacad ah agabkaasi agabkii waa la is dhameeyay labada wiig waxa u tari karta inta qaban kartaan inaa si daacad ah u soo adeegtaan oo ugu soo shaqeeyaan barid ka rajaynaya bulshada kalena waxaan deegaanada loo tagayna waxaan kula dardaarmayaa iyagana inay soo dhaweeyaan hablahaas oo ay la shaqeeyaan oo markaas ay yana way u adeegayaan yana ay soo dhaweeyaan oo marka ay ka dhigtaan marka hablahoodii maxadkuna uu ku mahadsan yahay ka qayb qaadashada oo naga qayb qaadanayo sidii aanu ugu adeegi lahayn bulshada gobolka Togdheer caafimaadkiisa marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo ugu dambeyntii waxa xarunta maxadka caafimaadka ee Burco lagu kala diray dhammaan ardaydaas oo mulsooyinka adeega caafimaad ka bixin doona in ka badan 14 tuulo ee hoos imaada gobolka Togdheer waa Maxamed Ibrahim British TV ga qaranka Soomaaliland Burco